taagan ayuu yimaadeen kii horeysay uu yidhi kii horeeyay uu yidhi xaggaad maxaad kusoo habsaantay markaas macalin shilinkiinu saacaha iga lumay kii kan uu yidhi waladna maxaad ku habsaantay markaasuu yidhi shilinkaasaan la baadi doonaayo kii saddexaad buu yidhi waadna maxaad ku habsaantay shilinkay baadi doonayeen baan ku taagnaa buu yidhi marka beesha dhexe ictiraaf bay doon doonaysaa qolada reer booramele waa la baadi doonayaa qoladayada hartiro waa kaga